waxaan ka war helay shalayto arkaa in dagaal ka dhacay dagaal xagga dhinaca Puntland laga abaabulayna ma waxa ciidan Puntland leeyahayna ma u tegin meesha waxaanuse ka war helay halkaa in dagaal ka dhacay ciidamo deegaanka ah iyo maxay ahay toynimankan weleshiyaadka Soomaaliland halkaa inay ku dagaalameen horena waa ugu dagaalami jireen maxay yihiin marka ciidamadan deegaanka aad sheegaysay ciidamada deegaankii waa kuwa mar kasta meesha jooga dhinaca doonaba kaga yimaadaan habeen bay weeraraan maalin bay weeraraan anytime iyagu ay rabaan ayay hawshooda ka fushadaan waxaan isleeyahayna waa arrin ay u leeyihiin xaq deegaankooda in ciidamo kale oo kusoo duulay oo gobollo kale kaga soo duulay ay ku diidan yihiin waana jirtada oo iminka muddo badan oo ilaa 8 sano meelahaasna haddii kaba badnayna waa socotay wax la yaab leh taasi ma ayaha waxaanu ka war helay shalay markaanu ka war helay waxaan ogaanay inay dhimashada dhaawac weliyihiin ciidamada Soomaaliland waa garta marka maxariir aan leedahin baa jira ciidanka deegaanka anagu mana ogin dalaba soo xiriirin laakiin warka waa la helaa marka wax dhacaan ciidamada Puntland maalinta ay wax geysanayaana kuwa cidna ka amar qaadanaya maaha kuwa in yar wax arbushayana maayaha marka taasi Puntland iyadu beri bay ka tahay mana ay jirto hadday jirtana madaxweynaha iyo muxuu ahaa ciidamada waa la amraa ciidan iska dhaqaaqa ma jiro Puntland wixii deegaanka ah ee la dhibay oo wax iska dhicinayana anagu oramayno xataabanina iska daayay waa iska celinayaan meesha raamba iska celinayaan maalinta raamba iska celinayaan waynu og yihiin ilaa iyo inta ugu dambaysa ilaa meesha ugu soo horeysa maalinba meesha doonan bay galaan oo ay waxyeelo u gaarsiiyaan.